ciidamada amaanka gobolka Togdheer oo isugu jiray ciidamada ilaalada wadooyinka iyo ciidanka booliska gobolka Togdheer oo horkacayay taliyaha qaybta booliska gobolka ayaa urunimadii hore ee saaka sameeyay hawlgal ay ku adkeynayaan amniga wadooyinka iyo yareynta xawaaraha gaadiidka kadib markii ay mudooyinkii u dambeeyay ay soo bateen shilalka gaadiidka ee ka dhacayay gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa. Halkan waa wadada u dhaxaysa magaalada Burco iyo degmada Sheikh, waxaana ay ciidanku hubin ku sameynayeen gaadiidka maraya wadada, xawaaraha uu ku socdo, iyo inuu buuxiyo shuruudaha ku xidhan wada marista iyo darawalinta gaadiidkaasi wata. Ugu horreyntiiba, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdillaahi ayaa ka warbixiyay howlgalkan ay saaka qaadeen, waxaana uu taliyuhu fariimaad ugu diray gaadiidleyda safarka iyo socdaalka ku maraya jidadka dhaadheer. keliya inaan ololaha waxaan u qaadaynaa inaan gaadiidka xawliga ku socda iyo kuwa bilaa sharciga ee bilaa liisanka aanan lahayn buugta bilaa lambarka ah iyo kuwa tayadooda barigugooga xun yahay inaanu tallaabo ka qaadno. Sidaa daraaddeed, dadweynaha waxaan ugu sheegaynaa inay baabu gaadiidka ay wataan iska hagaajiyaan, hadday tahay bariga, hadday tahay maaragtay indhaha, hadday tahay liisanada, cid kasta oo aana iska hagaajin wada tallaabo sharci ah laga qaadaya. Waad la socotaan dhibaatooyinka ina haysata, dhibaatahan gaadiidahan inama haysata haddaan inahay Soomaaliland. Markaa dadweynaha waxaan ugu sheegaynaa laga bilaabo ololaha maanta aanu qaadnay, sida tariskayga ay nagu amreen ama annagaba waajibkayga ahayd, inaanu tallaabo sharci ka qaadno baabuurta turiska dhaadheer leh ee booydu ay ugu horreeyaan. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer Cabdillaahi soo fadhiiste oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si adag uga hadlay tallaabooyinka ay ka qaadayaan gaadiidka aan buuxin shuruudaha sharciga iyo gaadiidka xawaaraha aan loogu talagelin ku socda, isagoo si gaar ah fariin ugu diray baabuurta keenta qaadka. Waanay hawlgal socon doona kadib markii uu batay shilalkii iyo dhibaatadii gaadiidku, waxay noqonaysaa inaan wadooyinka dibadda galno, meel walba jeegarayno, wixii turus dheer ama bilidi kama qayin hoonkan dheer ee baabuurta garaacaysa markii magaalada soo gasho lama ogola baabuurta qaadku markii soo gasho, sababtoo ah dad buka, dad waalan, waxyaaba badan baa jira, waa mamnuuc iyaduna. Baabuurta banaanka maraysa sideeta wax ka badan inay ku socdaan maaha xeerku. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer fuliyeen ayaa ku soo beegmaya kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyey ay shilal halis badani ka dhaceen gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, deegaanka Karasharka ee gobolka Togdheer.